السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإلين سلامي أصحابتي قاليك ولالهي شرفت له وولاشين إلفيس جنال كايقا داوانيسان وإلفيس فاملي جنال إلفيس ما أنت عدك أياكي حيران إلاجي أيا جرو هرقب هرقب أيا إسك جرو هرقب إلاجي إلاجي ونقضي سيدا أيو عدك إيغا حيران هاي الحمد لله ونعافي ماد قبنا إلهي سبحانه وتعالى عافي ماد بونسيي الله أياكم هاتسن سبحانه وتعالى qofka islaanka mar haduuna jeenanka kusoo noqonin sariirna uu sarnayn isbitaalna uu oolin waa inuu dhaho alxamdulillaah waa inuu dhaho alxamdulillaah xanuun uu la socdo intuu haayo aad ayuu caafimaad qabaa boqolkiiba boqol maanta waxaa xanuun la oran karaa dadka sariiraha saaran isbitaalada yaalo xanuunada la ildaran jeenanka aan qaadanaynin curyaamada afartooda adimbeelay indha la-aanta ah dhagahala dadkaas ayaa xanuun la dhihi karaa laakiin qof indho qabo oo dhago qabo oo gacmo qabo oo lugo qabo oo caajisan inuu dhowaan xanuunsanahay waa khalad wax wanaagsan maahan alxamdulilaah alxamdulilaah alla ayaa ku mahadsan in badan ayalla ayaa ku mahadsan ilaahayna waxaan uga baryaya maalin jimco waaye waa maalin jimce ah waa maalin jimco weliba aan digri iyo wardi akhrisanayo ilaahay waxaan uga baryayaa in walba oo xanuunsan inuu ilaahay xanuunka iyo dhibka ka dulqaado qof walba oo muslin oo xanuunsan qof walba oo muslin oo dhiban ilaahay waxaa naga baryaa inuu ilaahay dhibka ka dulqaado subxaana wa tacaala walaalayaal maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arin baryahan aaladaha dhex ordaysa shalay iyo maanta gabar la yidhaahda kawsarina oo ku jirta gabdhaha aaladda tiktok ugu caansan ayay ku jirtaa waxay isticmaali jirtay aaladda tiktoka youtubena way leedahay kawsarina ofishaal inuu ugu qoran yahan u malaynayaa mana hubo kawsarina horta waan hubaa laakiin ereyga raacsan ma hubo youtubeka gabadhaa kawsarina eh aaladda tiktoka gabdhaha ku jira ayay ka mid tahay awalna waxay horey u qabtay sidaan maqal aan ku maqloon iyadoo hadda koor hadlaysa aan ka dhagaystay neef ayay qabtay way xanuunsan tahay aad bay u xanuunsan tahay walaasheen maanta waxay nagaga baahan tahay duco inaan u duceyno ilaahay subxaana watacaala u garb ilaahay subxaana watacaala u barino ilaahay subxaana watacaala arrinteedaan u bandhigno ilaahay subxaana watacaala la kaashano ilaahay aan u tugno ayay maanta naga mudan tahay dadka soo qaadanayo fiidiyoyaashii gabadhan tiktok ay ku duubi jirtay oy ku ciyaari jirtay iyo dadka soo qaadanaya fiidiyoga ay xanuunsan tahay waan radinayaa wax wanaagsanna maahan waxayna u muuqataa inaad ku tiiqanayso ood ku faraxsan tahay xanuunkeeda ayay u muuqataa haddaa ruu sheegayso adoon fiidiyo ay leedahay soo qaadanin fiidiyoga ay xanuunsan tahay soo qaado ilaahay subxaana wa tacaala u bari dadweynaha muslimiinta u bandhig waxaa laga yaabaa boqolkii qof ama kontonkii qof qof mu'mina oo wax laga aqbalo inuu inagu jiraa laga yaabaa waa maalin jimce ah waa maalin jimce ah waa maalin baryada ilaahay iyo saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan u taagannahay oon akhrinayno ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhaas inuu ilaahay xanuunka ka dulqaado inuu ilaahay lixdeeda dhexaad ku istaajiyo inuu ilaahay awlaaddeeda ka dhex bixinin waa hooyo awlaaday korsataa ilmay leedahay ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ilmaheeda ilaahay ka dhex bixinin wallaahi billaahi tallaahi waan ka ooyay ilin baana iga timid markii aan arkay fiidiyoga ay xanuunsan tahay iyo fiidiyoga kaloo laysku garab haayo qofku islaamka ah wuu qaldamaa naf iyo shaydaan wax walba qofka islaamka ee shaydaan ayaa ku xariiro wuu qaldami karaa ma ahan qofkan inuu diinta ka baxay hadduu qaldamo uu qalad galo qofka wax qalad wuu ka dhici karaa insaanka ah waxaana waa waxada social media oo dhan dadka ku jiro dhan ay si un xaaladooda ilaah subxaana watacaala uu garanayo sida ay tahay marka ma ahan inaad qof walaalkaa ah oo maalin aad qalad ku aragtay maalin buu qalad hebel ku jiray intaad tidhaahdo inaad soo qaadato ood fiidiyowgii aan fiicnayn iyo fiidiyowgii xanuunsanaa inta isgarab dhigtid aad kaga soo hadashid ila ma qurux badna mana ila wanaagsano ma u digtay awalan ma u digtay ma wacday ma tiri walaal ilaahay ka cabso ma tiri walaal waxaan iska dhaaf ma tiri walaal waxaana samaynin waa may maanta maxaa ugu tiigani maxaa u dhihi way dhimatay maxaa u jeclaanaysaa iyadoon wax fiican ku jirin inay dhimato waxaaba heli kartaa inaa ilaahay u barido oo dhahdo ilaahu soo hanuuni ilaahu xanuunka ka dulqaad ilaahu hooyadaa soomaaliyeed caafi ilaahu gabadhaas soomaaliyeed caafi ilaahu walaashay soomaaliyeed caafi ilaahu gabadhaas muslimka xanuunka ka dulqaad ilaahu xanuunka ka dulqaad ilaahu rabbi raxmaan soo hanuun inaad tiraahdid baad heli kartaa maxaa u jeclaysanaysaa inaad ku tiiqato ood ku digato ood xanuunkeeda ku faraxda maxaad u jeclaysanaysaa anagaba hooyaan nahay
أولادنا إنا كرسنا أونا كده حبيحين أونا جوجنا وربنا كوسرينا واتنا إلهي سبحانه وتعالى ما أنتوا وما نجمعه محن إذن قعد سنة يا سدة عذة أوني يذة أو قشوع له إن هذا الله سبحانه وتعالى قبل رأس وصو بردان وصو دعايا إنو إلهي حنونك يدبك كدول قاهو وهو يو أولاد با سوغيسو أولاد با كرسطا ولا ليالو وصو دعايا وصو دعايا إن شاء الله تعالى هدي عافي مادو هداية الربي أياكو سو دقيدونت بإن الله كريم هداية الربي أياكو سو دقيدونت إن شاء الله تعالى وصو دعايا واتنا ولاشين بل إلا أركسي داي أولي بنتاي ولاشين أي وحانو سنتهاي إلا أركا إلهي يا ربي وحنونك كدلقات أسود آية إن إلهي حنونك دلقات أنا ولا شيء خاص بأدي أدي وحنون سنتا مفعنتين لا ريالة أسود آية بتكده هنا كاسر وقت ما تعوم لنا أفكين وقبل ما الناس مفعنتين إلهي أوقفتين أفكين وحمد إلهي هذا الكينة مفعنتين روحي ونعكسنا حاندي لو لا ريالة كاسر أسود آية دعذيني نيقبا حنتحي مكا قف كاس قرب تاعن أو أرحمي أو إسبيتال كل جوجو ولا شهد ماهن هو يذهب ماهن وقف إسلامي أو أرحماي أو إيه ولا رتني مو سوماليات يقعلني مو إسلامي إلهي كعبس ذا إلهي كعبس ذا هكنت جني ندتك ربي كبقى قبل ده أسود عيا قبل ده إلهي أسوبريا قبل ده أسود عيا ولا شيء ما وهو يسوماليات إلمي كورسنيسا إلمي هذا كده يعم إلمي هذا كده يعمايو إلهي أسو بريا إلهي إنو حنوك قدل قاضو إلهي أسو بريا إلهي حنوك بريا ما ننشي معواي إنو إلهي حنوك قدل قاضو قبرس إلهي إنو عافيا إلهي أقبريا يا أسو دعي وإذن بريا قبرس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما ننجمع وخيرات سن إلهي أنا أقبلو توبدينا إلهي سبحانه وتعالى أنا أقبلو